maalintii koowaad ayuu galay shirka ay ku leeyihiin deegaamada gobolka sool qaar yu yu soo ka mid i magaalada laascaano hase yeeshee waxaa jira caqabado dhawr ah oo uu martigelinayo iyo cuqaal aan kasoo qaybgelin oo kasoo jeeda deegaanka buuhood leh maalintii shalay ayay ahayd markii uu hedrheeyey kala aragti duwanaansho iyo sida oo kale ismaandhaaf sandalad shirka kan qayb ka ahayd waxaana aynu warbixinteennan kusoo koobi doonaa arrimaha qarsoon ee ku gadaaman kulanka ka socda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool sannadkii hore dhammaadkiisii ayuu bilaabmay abaabulka ah iyo sida oo kale isukeenka isimada magaalada laascaanood uu maanta kulanku uga furmay waxaana ay sheegeen inay shirkan kaga tashanayaan aayahooda maamul somalilan ka madax bannaanna ku samaynayaan oo magaalo keliya hase yeeshee intii ay isugu soo shubmayeen madax dhaqameedku halkaasi ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa hadhaynayay isqabqabsi iyo kala aragti duwanaansho ku aadan mawqufkooda iyo meesha ay u socdaan shalay ayay ahayd markii ay laba garaad si weyn isagaga hor yimaadeen sandaladdah iyo sida oo kale deegaanka ay ka soo jeedaan cidda matelaysa iyada oo ay la kala safteen madaxdhaqameedkii halkaa joogayna sida ay ilo xugugaali noo xaqiijiyeen waxaana dhacdadani ka horreeyey markii mid ka mida madaxdhaqameedka loo diiday kaadhka lagu soo gelayo madasha uu shirkani maanta ka furmay goobjoogayaal ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa noo xaqiijiyey in ay isimadii qaar ka midii dibadda ka joogaan maanta kulankaasi furmay waxaana uu maalintiisii koowaadba u muuqanayaa midaanay dadka deegaanka magaalada laascaanood u dhammayn oo ay qaybo ka midii ka maqan yihiin meesha sido oo kale kulankani ayaa waxa uu martigelinayaa caqabadihii ugu badnaa oo meelo kala duwan kaga imanayaa kuwaasi oo aanay suurtagal ka noqonayn wakhtigan xaadirka ah in maamul laga sameeyo bariga somalilan lombarkoogna waxa a dowladda maamulka lala hoostegayaee federaalka ah oo kasoo horjeeda arrinta tan madaxweyne xasan sheekh maxamuudna uu ka badheeray jamhuuriyadda somalilan oo aan oggolaanayn magaalo keliyah in ay aayaheeda ka tashato iyada o aanay dadkeedu u dhammayn maamul goboleedka puntland soomaaliya oo isaguna halkaasi quudarraynaya ayna u tirsan tahay oo caqabad kale ku ah shirkani waxa ka soo bixi doona iyo meesha uu salka dhigi doono ayaan ilaa iyo hadda la ogaan karin hase ahaatee waxaa jira cuqaal dibadda ka jooga oo markii hore ku qanacsanaa inay qayb ka noqdaan warbixinaheenna dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa wixii ka soo kordha magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool kafarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorhka khedmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed